kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku waraysanayno daa'uud cabdi aw shaacib oo ku sugan magaalada fiiq daa'uud ayaynu barnaamijkan kaga waraysanaynaa xaaladda abaareed iyo midda maamul ee ka jirta magaalada fiiq iyo nawaaxigeeda guud ahaanba gobolka erar daa'uud may maqashaa ku soo dhawow t v ga waxaadna iga warantaa xaaladda magaalada fiiq maxaa lagu sugan yahay xaalada magaalada fiiq hadde horta ilaahay amarkiisa alxamdulilah rabbilcaal nabad ba horta nabad xagga nabadda nabad baa lagu sugan yahay haye laakiin waxaa ka jirta macaluum ba-an baa ka jirta gaajaa ka jirta haye abaar ba-anda abaarta ilaahay baa keena horta alxamdulilah rabbilcaalam ilahay baa keena waa qadarka ilaahay abaarta way timaadaa haye cimiladu waysa badbedeshaa haye laakiin waxaa jirta maaragtay gobolkan inay abaar ba-ani joogto ciddanaynay soo eegaysa oo dowlad u ah oo jirtaana aysan jirin haye markaas sideedaba horta dadkii ku noolaa in la weydiiyo lala xisaabtamo nimankan maarata hangooladii dhoodaan uu sheegay kale meesha taagtaagan abaarta iyo macaluushu waaay kala daran yihiin abaartu waa ta miyiga ee ka dhacday ee xoolihii marka magaalada iyada magaalada ilan xoolo kuma noolayn dad unbaa ku noolaa ee magaalada maxaa dhib oo ka jira horta magaaladu waxay ku xidhan tahay waa midiga haye midigii magaaladu way iswadaan sax dadkan magaalada waxa wax ka iibsaday haddii meerad noqoto hadday wax kala noqoto waxay ku kaban yihiin waa dadkan baadiyaha waan gartay dadka baadiyuhuna magaalada ku kaban yahay haye haba yaraatee dadkii baadiyaha lama hayo waan gartay midda kale magaaladan shiqeedad aragto gobolka adanaad aragto hal elsi oo soo gala ma jira sida gobollada kale haye waa laga kaantarooda wax elsi oo soo gashaa ma jirto waan gartay maceeshadeedu waa qaali boqolkiiba toddobaatan haye waxaa jirta maaragtay walaalow xagga maaragtay adeegyada kale aasaasiga ah haye dadkii wax shaqaynaya oo kuu shaqaynaya qumaadka kugu shaqaynaya adeega aasaasiga adigu heli xafiiskaa tagta adigu heli ma laha haye waxaa jirta walaalow dadkan ibni aadamku wuxuu ku nool yahay maaragtay ibni aadamku wuxuu ku nool yahay waa qudba daruuriga haye marka walaalow wax dad ahoo maaragtay dadkuna maanta u haysto oo dowladnimo uga soo jeeda horta maba jirto sideedaba haye dadkii baadiyaha ee horta gobolkan ku noolaa xabuu jiraabaa taagan oo la isweydiin haye kow midda ugu horreysa waxa weeye amniga aad sugaysid ee ciidanba hadduu yahay xataa khidmatiga ninkan haysta asraarsanya waxaana weydiinaynaaba cii dadkii baadiyahan ku sugnaa halkuu ku sugan yahay caawa waan gartay amnigiisay sugayeenoo direes u wadeen xagguu ku sugan yahayna xagguu ku sugan yahay gobol kuu joogaa dadkii gobolkan ku dhashay iyo nabad dad araara waxaan arkay ruuxii ka yimid dhanaan haye ee ugu dambeeya dhanaan halkay tahay waad aragtay haahe yaa barsan marayay daa'uudow dowladdu deeqo fara badan baa la bixiyaa maalin walba jeeg intaasoo boqol oo milyan ah jigjigo lagu sawiraa oo xukuumadda lagu wareejiyaa wax tallaabaa oo gobolka erar guud ahaan ama gaar ahaan degmada fiiq soo gaaray ma jiraa horta waxaan anugu arkay ma jira laakiin muraayadda kolka aan furo ma aragtay haa igu sawir baan arkaa haye igu sawirtaasu waxay tahay allahu aclam haye kolley dhaqdhaqaaq odayaal culimaudin iyo niman maamul oo yarari waxay meelahan dhex socsodeen waan arkaynay oo ka degma ahaana ka degma ahaan ah haye waxaan maqlaynaa caws baa la keenay oo loo keenay xoolo baaba'ayba haye cawskiina waxaba la yidhi aciddu way ku dhimanaysaa haye waayaha qaarkood baa la odhan jiray sitetimaadkii nin cad baa la keenay soomaaliya oo ninkaa la keenay haa irbadda dadkuu ku bartaa baa la odhan jiray haye hadda iribad kubarashadii baan unahay xoolahan calabkan la keenaya tayadiisa lama eegin intaan cidda la siinin haye dad cidday abaartu laysay in ay laysay baa jirta maaratay xoolahan uu siiyey calabkan la siiyey ba uu laayay haye oo caws la keenay baa jira laakiin anu indhaha maana saarin okay biyadhaan iyo deeq kale oo raashin ah oo degmooyinka iyo lala soo gaaday dadkaa tabaalaysanaad sheegtay ma jiraan miya horta biyadhaan isaga waxa uu muuqmuuqdaayo booyada waan arkay lalee qabaliya usii socdaan haye oo biyuhu magaalada iyadu been laga sheegi maayo biyaha iyo korontada magaaladan u heeshaa haye laakiin ma hubno biyahaasu say u gaadhaan dee 300 qoys haddii biyo loo geeyo horta waxba kama tarayso haye lacagtan deeqda ee sheegaysa lacagta faraha badanna haddii qoys 8 ruuxa la siiyo 8 qofa la siiyo 700 oo bir ama 600 oo bir deeq maaha dee waxaas waan gartay marka arrimahan horta aad sheegayso maqtay ilahay baa gacanta ilahay baa wax ka faysa daa'uudow aan kaa dhexgale gobolka erar
جارهان دجمدي سفيق أدقو أتجوكتو بل حالة دي سنو اللي نغورهن عبارتو موضة ساميسي ميهي كالدرين يهين بيها موضة هلان بعد موضة هلان معاونة موضة قادة بل سيدي دجمو ينكو كليين ما اسكو وضة جو بيكو سوكي يمي سوي كالبت بدلين يهين ما اكو موضة سوكي اسكو جو كالدوين يهين عبرق الكالدوين يهين ما يقادو كالدوين يهين هيا دجمو يهو عبجيرا وطقو دحيو عدو كنتو قلاتن الرأيه دا بجيرا صح degmada waxaan maqlay anigu dhagay ka maqlay maalinta weeyto dadka soo talaabay xaga baari haye oo shan ruuxina qubbo ku dhimaato aan maqlayni haye laakiin nagartu maana aragnayno taanaga diyaamana loo soo laakiin waan maqlayni waan maqalay aad iyo aad marka waa wax jira oo rumaysan kulkaad waa aqdan aragta jira ee soo socdo waa wax jira oo aragto aad iyo aad waan gay iyo xamare iyo dulkan waa dul kaleed ma way gurteen ilaa gasaan ka sii daaqata wixii aan soo inta ka shay saarad adadiyad dadkeed minnaa ma joogo haye marka waxa la eegan kare igu soo wirta hata aan ku aragnay degmooyinka been hadaan sheegayna sharif aan xamal arkay hay inta gobol inta qabalay taa mala waa shariyo 17 qabalay wax bilaadna igu soo wirta hata maana ku arag hay hata xoolo waxay u baabayaan dowla aan hay dowada xad dowiin iyo inta xoolaha dowiin ma aragtay dowiin iyo malaha hay ma ima ka shawlaa aad baan ku maqlaa marka horta ka koobaad iyada ilaahay baan ka fiin kara een maxaa marka maxaa xal abaad isdhigi kartaa maxaa talaacada aad u jeedin lahayd maadaama aad kamid tahay waayilka iyo xagaradka ee gobolka ah odayaasha gobolka maadaama aan kamid oo maanta daaliyay alxamdulillaah rabbil caalamin magaaladii aan ku dhashay waliba xaafada aan ku dhashay baan joogaa hay oo agaar aan gobolka markii aan u fiiq baan ku dhashay aad iyo aad xaafadii aan ku dhashayna waan joogaa waan gartay alxamdulillaah rabbil caalamin maanta anigu daahin aan kaga hadlo maartay halkan aan ka hadlo miliya aad iyo aad oo maartay munaasabad inay gaarsiin aad iyo aad annaba waxba hadii horta wax noo soo socda ma jira laakiin waxa laga kaban karaa haa sida ma aragtay dadan dad ibn aadan baa waxna siinay waa beentay oo ilaahay baa igu qabsan ba haa laakiin sida dadka loogu hagar baxay meelaha qaar kood in loogu wada hagar baxo in loogu wada hagar baxo inkastoo la yinaari meel qabow mar oo gobol oo bacda halkan ka taagan yahay haa he maanta waxa hadlayay ina fasax baa hadlayay ina fasax duub weyn haa he yaa hadlayay ana abiba naqiinay adiyan marka waxa weeye nin rag ah oo si fiican buu hadlay haye marka waxaan leenahay waan kooladu dhoodaan sheedeen baan kool ka mid ii meesha taagan yahay een iyada oo taasi ay jirto haddana waxa jira jahwareer iyo qas xaga maamulka ah een arintaasi ma ka jirtaa magaalada fiiq haway ka jirtaa maamulku kulliiba deenaar meel qabow ma laha haye een waxa jirin baa oran jiray macluul iyo gaajo markii ma isoo noqdaan haye masadu masqabiyo ma waabay ma isku maalgaan haa mur hadaad nur ku qosho macaan ma iska dhalaan waxa weeye macaluul nin baahan isaga magaalada ku maamula iyo ku kale iyo bartoota waa la wada baahan yahay sax qofka ku baahan ku baahan wax loogu dhibo waxba hari waan gartay kaasuna ku buu sii dhibo waxba hari sax kii loogu talay suu loogu talay galay suu wax ku gaaray horta way baad tahay taas waa been iyo dalama say ay badiis ma ku gaadhay lama oran karo haye laakiin waa la socdaa gawaaridu way xiibaysa guntiska waa la geejistay haye marka walaal waa sida muhaajir waxa taagan maaragtay macluul badan baa ka jirta gobolkan in loo gurmado u baahan yahay inta dhinacaadna guban gara in loo gurmado u baahan yahay bal waxaad iga warantaa in arintaas cirbararka oo madama gobolkan erar yahay gobolka yaani gobolada ugu jidka iyo maxaan ku dhahay fog meelaha ay wax inaga soo galaan ee dekedaha qallalan ah sidee buu wax ku soo gaadhayo maciishadiisa nololeed ka waran qabo garad dheeyo teeba dhinac wada caadi ma ka taagan haa gaar ahaan waliba magaalada fiiq ee magaalada ah haa xaqan waxa ka xiro cadaw baa ka xiro wato gada xate haa hey tiiri sawat qana baan maleen akaba soo bilo gabaya aad iyo aad tiir balaade haa gasaan gasde haa horta cadawga koobada wax celiya waa cadawgaas koo talabaad xaqan cadaw baa kixiga oromiya laga soo goxo xir baa haysata haye oo gobolkan ee magaalada Qubbi oo kaliya hadii loo gurmado aan laba gaarin in dadkii ruuxin looga gurmado halkan aan balaaska looga diray haa inta la gaarin ma ruux dhaxdan ku noqbaxayaa oo wadiga duu soo ragmado looba dooni may ruuxis la soo qaaday haa hey ta kale waxa weeye haddan oromiya naga soo gasho xabada maartay baasada laga soo iibsado jigjiga haa kontrol bombaas uu agyalaa lagu lahaa waan gaartay kartoon meel wax nooga soo galaa ma jirtaa hawada aanu ka xiranahay haye marka taasuriyad waa meel elsiya la yirbirdi wad waa la bixinayaa haye gobolkan hal elsi lama siinin haye midda kale waxaan aan maleenahay madaxweynuhu hadalku waa hortanada ka sheegay guur ciidan baatiin haa in hor fadhina waliba inuu ciidankii uu kaga dhigay haye
marka waxaan oran lahayn anagu arintan uma adkaysanayno. Maxaad ka tirahayn maalintii uu yiri ciidan u baatiin isagoo idin hortaagan? Anagu waa nuu istiidnay iska ka jawaabay markiiba oo la hadlay. Haye weeskii bay istiideen weeska degeen la duqba lada madaxii ku jiray gobolka la hadlay wees cabdiaziis. Haye waana lagu kala kacay arrintan tadaata in goboladan Nagab iyo Erar iswadadkooda askar uu loo aaneeyo xilliga askar la qorayna la xasuusto markii hormarada iyo waxbarashooyinka iyo jidadka iyo laamiyada iyo LC-yada la qaybinayna aan la xasuusanin ah sidee baa looga hortagi karaa ama loo beeneyn karaa? Waxa loo beeneyn karaa horta anaga ka mutacallim badan cid walba oo dhaqaaqda. Haye diina dilay ilaa gobolkan iyo gobolka Naqbeerada way sharaxay in ilaa garibaan maro Faransiis. Haye anaga ugu cilmi badan waan gartay anaga maaragtay ka tacliin badan oo cid walba ugu tacliin badan gobolada waan gartay laakiin waxaa jira degdegni baa in dhul dabkeed inta ku jiray maxaa la gudunay waxa ku geyn balay haddii dabkeed ku jirin kuma gooyeen buu iyo jirin geed haa marka waxa weeye kale qayb anaga sidan baa la socotay sax marka waxa weeye yar fogidii iyo maaragtay arintan mooyo bay u dhigeen uun maartay ciidanka ciidanka waan kaga badanaa xaq mutacallimada anaga kaga badan Okay, ugu dambayn adigoo waaya arag ugaas ama oday dhaqameed gobolka ku nool daawadayaasha iyo bulshada ku daawanaysa caalamka meel kasta joogta maxaad kula dardaarmaysaa? Amar waxaan kula dardaarmayaa inaan iska qabano cidii maaragtay Soomaalinimada iyo sixitaanka uu jeeqi waayo iyo nabad iyo wanaag cidii jeeqi waayo inaan iska qabano. Haye marka Soomaalinimadu ninkii deeqo weydaa haa hee taa iskaga tagaa ninkii sinnaan dadkan ugu sinnaan waayo ma feerfeer ilaa iyo rafaferna daa ka amba baxo aad iyo aad baad umahadsantahay mudane Daawud assalaamu calaykum.